ee dalka Soomaaliya ayaa galay maalintii afraad, waxaana shirka lagaga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin annaanka loo qabanayo doorashada dhowaan la filayay inay ka dhacdo dalka Soomaaliya, iyo weliba sidii doorashadaasi ay u noqon lahayd mid hufan laguna wada kalsoon yahay inay dhinacyadu ka wada qayb galaan. Waxaana shirka ka hadlay qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore u soo maray dalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo magac ku leh bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Waxaana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen in doorashada laga qabanayo dalka ay noqoto mid hufan, kana madax bannaan wax kasta oo keeni kara musuq maasuq. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqeen in guddiga doorashooyinka ee la filayay inay qabtaan doorashooyinka dhowaan la filayay inay ka dhacaan dalka Soomaaliya ay noqdaan kuwo lagu wada kalsoon yahay, isla markaana saamixi karta in dhammaanba dhinacyadu ay ka wada qayb galaan doorashada. Annaga iyo marka waxaa tartamayno madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo markii hore inuu yiraahdo ayaarta isla garno firimbigan anaa jeeb ku haysta, adiga markii a gacan ku taabatane waa yeerinaya, ani haddaa ku taabtane lama yeerinayo, waa dhibaato. Annaga waxaan odhaa firimbiga qof dhexe in loo dhiibo oo annaga iyo asaga aan ahayn. Annaga dad colaadeed ma ahin, haddiiba bani aadan maslaxad rabaa maslaxad rabnaa, dalkeenana wanaaga un rabnaa. Laakiin saaxiibkeena waxaan aaminsanahay in doorasho lala gala ma rabo. Asigaa jaaka toshay, jaakadana keligiis ay u gashaa, qof kale loo geliyo ma rabo. Marka inaad nala aragtiin, intaas nala ogaatiin. Kow, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan u danaynaynaa sidii dadkii hore ku imaan jireen waa ku yimid, sida dadkii hore ku degi jireen inuu ku degaan rabnaa. Haddii aanu ku degin, dhibbaa imaan karo. Warkaa soo macad. Taasaan ka horjoognaa anaga. Inta meeshaan fadhiisa ma ahan dadkii xeryaha wax ka abaabuli doona ama qoryaha wax ka abaabuli doona. Annagu waxaan rabnaa dimuqraadiyadda Soomaaliya curdunka ah ee deganaanshaha wadato inay sii xidhiidhaysato. Diktatooriyad ciyaada siyaasa la soo baxaysa oo dhulka sii galaysaan rabnaa inaan annagana ka wada hornimaado. Wixii qaanuunku tilmaamay oo sharci nambarkiisa intaasi waqtigaas soo baxay ayaa tilmaamaya la leeyahayna ayadana aada loogama doodi karo. Mushkiladda meesha taagan waxay tahay labadii sano lasoo dhaafay dowladdu waa ku darsanaynaa, waqtigaa zaa'idaa la qaadanaa, waxaan loo diyaarsanayn oo la keeno sharciyaal qaarkood oo dastuurka aan waafaqsanayn oo la keeno. Intaas dagaal maaha lagu soo jiray. Si darro madaxweynihii dalkeenna walaalkeen oo annaga weligeen aan ku celceli jirnay muddada la doortay madaxweynaha su-aal kama taagno, qof ku haysatana xukumiisa male. Laakiin qawaaniinta iyo nidaamka hala dhowr doorashadii dalka doorashaha ka dhacday waqtiga hadduu dhammaado iyo ka dhicimaysadii wixii ugu dambeeyey waxay ahayd prime ministerka in lagula diro lagu soo bixiyo. Annaga horaana loola diriray, wixii dowladda laga rabo waa inay samayso, inay dadka u yeertay talada ballaarisay dadka inta dhegaysato, markay xataa dadka dhegaysato kadib ayadu go-aana gaarto. Intaasaan meesha unimada colaad ma wadno, dagaal ma rabno. Marka waxaan go'aansanay inaan halkan fadhiisano talooyin aan la wadaagno bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan rabnaa dalka inay ka dhacdo doorasho, madaxda dalka joogtana hadda madaxtinimada lama diidano. Shirkan ka soconaya magaalada Muqdisho oo markii hore loo qoondeeyay inuu socdo muddo 3 bishood ayaa hadda maraya maalintiisi 4aad. Waxaana shirka ku soo biiray oo ka soo qayb galay mas-uuliyiin u hoggaaminaya guddoomiyaha aqalka sare ee xildhibaanada Soomaaliya, sidoo kalena waxaa la filayaa in wufuud ka socota beesha caalamku ay shirka ka soo qayb galaan. Ismaaciil Guur Xasan, Saab TV.